waxaan ku bilaabay baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa kulan degdeg ah oo ay maanta ku yeesheen Garoway. Waxaa lagu go'aamiyay inay qaadayaan tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo siday hadalka u dhigeen jiritaanka iyo masiirka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Maxamed Cumar. Waa Cumar Maxamed, Soomaali. Fadhigan aan caadiga ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa waxa ay kaga doodayeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen labadiisa ku xigeen ayaa guddoominaya shirkan iyadoo ay ka qayb galeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka ka soo baxay fadhiga ay maanta baarlamaanka Puntland ku yeesheen magaalada Garoowe waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Puntland aysan ka qayb gelin shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. In golaha wakiilada ay diidan yihiin gabi ahaanba fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyeen 13 xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ka soo horjeesteen sharciga doorashooyinka dalka iyadoo ansixinta xeerarka shuruucda dalka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Golaha wakiilada Puntland ayaa uga digay sida ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka ku meelgaarka ee dalka. Golaha wakiilada Puntland ayaa go'aan gole oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xeerka doorashada federaalka aan waqtigan lagu geli karin doorasho qof iyo cod, taasina ay ku qasbanaan doonto mid xor iyo xalaala. Waxaa baarlamaanka Puntland uu soo jeediyey golayaasha dowladda Puntland in aysan ka qayb noqon shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya 5-8 July inta laga saxayo xadgudubyada sharci ee hay-adaha federaalka oo ay galeen sida ay sheegeen. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay 7-20 bishan Juun 13 xubnood oo gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dhigaysteen hadal jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yare. Waxaana baarlamaanka Puntland ay sheegeen in gabi ahaanba arrimahaasi oo dhan ay ku duugan yihiin dana siyaasadeed oo ay wataan madaxda ugu sarreysa dalka. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa la filayaa inay soo saarto go'aan gebi ahaanba ay uga baxayso ka qaybgalka hannaanka doorashada ee dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay soo saaraan go'aan ay gebi ahaanba kaga baxayaan ka qaybgalka hannaanka doorashada dalka iyo sidoo kale ka qaybgalka shir uu dhowaan u iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saacadihii aynu ka soo gudubnay madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, ayaa waxaa kulamo xasaasi ay ugu soconayeen isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ee Jubbaland, kaas oo laga arrisanayo sida laga yeelayo hannaanka doorashada dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey saluug ay ka muujinayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka ay Jubbaland soo saari doonto ayaa sidoo kale waxa ay cuskan doontaa qodobo ka mid ah dastuurka dalka, taas oo ay ku sheegayaan
إن أي جلها حلي بان ذا دولة الصومالية جارهان جلها شعب كأي جبيان شروع ذا دلك أي سيدو كلا الدستور كقبي غرال كأي منك الصومالية ويا لا حسي الشيخ كل مدن أي سيدو كلا وحال لقوف لنقي أي أرمها مسيري جاي درشة دلك يو هذا الكي دوان أي جلها شعب كأي كهر جدي سي قدوميها قدقة مدى حبنان الدرشو ينكا قلن كا حريمة إسماعيل إبراهيم حليم يري تاسو كو ساب سنايد إني سدح يو تبن بلو دو ديرادا أو كبلا ميسا بيش جولاي أيو باهن يهين قدقة درشو ينكا مدى حبنان دلكا حسي يشي جوبلان أي وحا أي سيدو كلي أي قو أنك دا أي كو سو داري دونتا إن كراس تا بارلمان كا إي قيب كا مدى لو حولي قبلا دا دلكا آني حلقان أقبالي دونين maamulka jubbaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriirkooda wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyay markii dib Kismaayo lagu doortay Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe waxana muddooyinka ugu dambeeyay soconayay dadaal la isugu soo dhaweynayo maamulka jubbaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya hase yeeshee siyaasiyiin markaas aragti dheer ayaa jubbaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya oo u kala dabqaadaya waxa ay tani noqonaysaa mid si kala fogaynaysa xiriirka dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo. Iminkana gado dawladda Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad waxa ay geeyeen degmooyin ka tirsan gobolka gado xilli cudurka COVID-19 uu dhibaato ku hayo gobolkaasi فرحان محمد حسن وفرحان محمد حسين ايا وركان سو كوباي حلي دغموين كاتيرسان غوبل كغدو او كوسي فافايا عودركا كورونا فايروس اسنا ماركانا شعبكا كو دقان دغموين كاسي قاركود او سورتي سيدو كلنا اي جيران دد اوغو دنتي عودركا كورونا فايروس غوبل كغدو ايا وزارادا عافيمادكا حكومادا سوماليا waxay maanta qalab lagu baaraya cudurka corona virus ay geysay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta geysay degmada Dolow qalab looga hortagayo cudurka corona virus iyadoona degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka laga helay cudurka corona virus isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo Maxamed Kaafi Ibrahim oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay qalabka ay maanta gaarsiyeen gobolkaasi ay maanta maxaa la yiraahdaa qalab oo agab isugu jira kuwa baaritaanada iyo qalabka kale loo yaqaan PPE-ska oo soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale qalabkan baaritaanada ama cartridge-ka Genex Party-ga lagu baari doono COVID-19 waxaa ku deeqay hay'adda World Vision marka qalabkaas saaku soo gaaray insha Allah ta'ala gobolka Gedo Genex Party-ga wuxuu yaalaa degmada Balad Xaawo waxaan jecelnahay in lagu baari doono wixii baaritaanka degmada Balad Xaawo lagu sameyn doono caabuqan COVID-19 gobolka hadda recovery ayuu sameynayaa oo maxaa la yiraahdaa dadkii cudurka sidii hore oo u fidaayay hadda uma fidaayo waxaa jira yaraansho oo aad u gaabisa cudurka marka insha Allah ta'ala waxaan jecelnahay in wax badan ay ka tari doonto agabkan hadda la soo gaaray marka in badan lina kale waxa uu sheegay isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo in dadka ugu badan ee laga helay cudurka corona virus ay ku sugan yihiin degmada Balad Xaawe ee gobolkaasi sidoo kale ay gobolka ugu dhinteen ilaa 3 qof tirada guud ee la xaqiijiyay waa ilaa 3 gobolka guud ahaan tirooyinka guud ee la confirm gareeyay waa 18 waxa ragga 16 dumarna waxa 2 waxaana ku jirto sidoo kale 3 dhimashada degmooyinka laga helay gobolka waxa ugu badan degmada Balad Xaawo sidoo kale waxa ku jira degmooyinka la yiraahdo Luuq, Garbaharay iyo Doolow inta laga xaqiijiyay guud ahaan gobolka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd sheegtay in tirada guud ee cudurka corona virus laga helay ay gaarayaan ku dhawaa 3,000 oo qof kuwaasi oo ku kala sugan gobolada dalka iyadoona tirada u geeriyootay cudurkaasi ay wasaaraddu ku sheegtay 900 qof maadsinid farxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo heesto askari dil bishii Ramadaan uu geystay sababay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho Cabdistaar Xaaji Cali ayaa qodobkan soo koobaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhageysatay dacwad loo heystay askari dil u geystay dad shacabaha waxayna deelkaasi sababeen banaanbaxyo ka dhacay degmada Boondheere intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan
eedaysane Xasan Aadan Xasan ayaa lagu eedeeyay inuu dil bareera u geystay marxuuminta kale ah Madiina Cabdullaahi Xasan iyo Xasan Cali Cadaawi 24kii bishii 4aad 2020. Xasan ayaa la weydiiyey jiritaanka eeda loo soo jeediyey. Intaasi kadib, General Cabdullaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan eedooda. Ammaanka oo u furan inuu la galo qori xabadii dhuunta saalanta horta qalabka kuwaad bay. Tii labaad, sida dhaqtar ku soo cadeeyay iyo sawirka marxuumka saad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka galayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn. Laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn sababtoo ah qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogashaa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah Xasan Aadan Xasan oo ka tirsanaa saldhigga booliska degmada Boondheere. Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. 24kii bishii 4aad 2020 ayay ahayd markii askariga dacwadiisa la dhagaystay uu dil u geystay marxuuminta kale ah Madiina Cabdullaahi Xasan iyo Xasan Cali Cadaawi, waxaana dilalkaasi ka dhashay bannaanbaxyo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in bandowga laga qaadi doono magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo ka tirsan waddankaasi Kenya dibna loo furi doono duulimaadyada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan soo koobay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan si rasmi ah uga qaadi doono xayiraadaha saaran guud ahaanba waddankiisa ee la xiriira yaraynta khatarta coronavirus, iyadoo wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay horay u shaacisay 10,000 oo kiis oo la xiriira cudurkan. Isaga oo ka qayb galayay shir looga hadlayay xoojinta ganacsiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxaa madaxweynaha uu ballan qaaday in sidoo kale si degdeg ah dib loogu furi doono duulimaadyada gudaha Kenya, halka waqti ay qaadan karto sida uu sheegay duulimaadyada caalamiga ah in dib loo furo. Soomaalida dalkaas ku sugan ayaa intooda badan ah ganacsato, waxaana ay tani u noqon kartaa fursad ay mar kale ku soo nooleeyaan dhaqdhaqaaqa ganacsigooda iyadoo gudaha dalka Kenya uu ganacsiga isaga gudbi karo. Dad gaaraya ilaa iyo 6,700 qofood ayaa wasaaradda caafimaadka Kenya ay shaacisay in dalkaasi uu ku soo ritay COVID-19, iyadoo tirada dadka ka bogsaday ay gaarayaan 1,971 qof, halka ay ugu dhinteen coronavirus gudaha dalka Kenya dadan 443 ruux. Kenya oo weli wajahaysa khatarta xanuunkan ayaa iminka hoggaankeeda waxa ay ilgaara ku eegayaan daruufaha dhaqaale ee shacabkeeda soo wajahay. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyay inaysan waxba ka qaban karin fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geysanayo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar. Xilli ay sii kordhayaan fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geysanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, wadooyinka qaarna ay jareen biyihii wabiga Shabeelle ka soo baxay, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, waxaana jirta in aysan jirin maamulka Hirshabeelle wax muuqda ay ka qabteen. Fatahaadda wabiga Shabeelle haatan sii gaaraysa deegaano horle oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, Bare iyo Galbeedba. Haddaba waxaa jirta in maamulka Hirshabeelle lagu eedeeyay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda fatahaadda wabiga Shabeelle oo haatan ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahin Cali Ciiley oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan wax ka qaban xaaladda fatahaadda wabiga Shabeelle iyo ka hortaga fatahaadda, taasoo uu sheegay in aan la gaari karin deegaanada fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka geysanayo degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, taasoo uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ay maamulaan. Awoodda xoogaa aan isleenahay Hirshabeelle maadaama curdun ay tahay waa liidataa meelaha badan ee buqaha ah ee biyaha ay ka soo baxaan oo aan si toosi loogu shaqayn karin oo mararka qaar qolooyinka ka soo horjeeda,
dowladda ay ayaga gacanta ku hayaan ama ay sii daayaan ee sida socotiin biyahaas oo hadda sida libigo kala ka soo baxa meelaha lagu neefin jiray laba meel ayaa ahayd wii markuu biyo keeno sida kaliya jiinaha waa la socotiin waa duugmay waxa laga qaban waayay horumarkoodii waxa laga sameyn waayay ee nimanka ka soo horjeeda dowladda marka arintaas waxay ka shaqeyn weysay ee tabaryarada guud ahaan ee muxuu ahaay dowladda gaar ahaan Hirshabeelle oo aanu ma aragtay in badan meelaha ay biyahaasu dhibaatada ka geystaan aan gacanta ku haynin warkan ka soo yeelay xildhibaan Cali Ismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa wuxuu imaanayaa xilli cabsi weyn ee jirto oo dadka degan degmada Jowhar ee ka cabsi qabaan wabiga Shabeelle biyihii ka soo baxay ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle dhexe xilli haatan biyaha wabiga Shabeelle ka soo baxay haatan soo gaareen deegaanka Libiga oo u dhow magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir Raadiyo Kulmiye Jowhar madaxweyne Biixi ayaa xilalkii ka qaaday in ka mid ah gudoomiyaasha gobollada Soomaaliland Ilyas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray wareegti ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland ayaa xilkii laga qaaday gudoomiyihii gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shida Ibraahim iyo gudoomiyihii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse madaxweynaha Soomaaliland ayaa gobolka Awdal waxaa u magacaabay Maxamed Axmed Cali Aadan Timbaro gudoomiyaha gobolka Awdal oo hore waxaan jiray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan cilmi madaxweynaha Soomaaliland waxa wareegtidiisa si ugu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xaashid Ducaale madaxweynaha Soomaaliland ayaa u magacaabay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Ciga Maxamed Geedi gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa wareegtidaasi madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday loogu magacaabay Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye gudoomiyaha gobolka Gabeel ayaa madaxweynuhu u magacaabay Maxamed Cismaan Xaaji Axmed gudoomiyaha gobolka Saraar ayuu madaxweynaha Soomaaliland ugu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in sunaha dowladnimo ay tahay in xilka kollo qof laga qaado isla markaana uu gudoomiyaasha labada ah ee uu xilkaasi ka qaaday u rajaynayo mustaqbal wanaagsan intii ay la soo shaqeeyeen uga mahadcelin gudoomiyaasha la isku bedelay kuwa xilka laga qaaday ayaa xilkan hayay muddo 3 sano ku dhow oo madaxweynaha Soomaaliland uu